أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوالة ورقة بينا مي أعلن سيدة ميديا واها بينا مسيب ديسو غلي سو قدبا حساسيا نوصو سعلا فضلاً نلاتشوك حوق حساسيا عيدا ما اسكا سوهر جيدا أورا داقاقيا علوسكا ودا مقالة بوساسي وراركي قدن بيايا كسو بحيا مدهوينا هاق المدك أحمد عبدكاري وقورقور أوسو غاري مقالة مقدشة كدبوكي أو كسميي حلبانا وقلاها شعب فدرالك صوماليا أنكو هرأي وررك نغسو غاري مقالة بوساسي حرون تقوبل كبريا يا شيقيا إن هالكاساي كجيران الدقاقي عيدا أو أي سمينا يان عيدا مكا أمر قاتا مدهوينا هبودلان سعيد عبدالله داني يا عيدا مدى بيسفتا عيدا مدى الدقاقي عيدا وضو أيا كلا أح عيدا مدى بدا بودلان او اغاسيما كوحيغاين كا او سعيدان او مقعابي حيليغي او حيلكا لوريغي لباتان اي تدبادي نوفمبر ايو عيدا مادا بي اس افتا اي كهور يميد حيلكا قادس دي لغو سميه اغاسيما هودا سعيدا عبدالله داني ايا سعادو شيغي ان اي كا قو انتاي حيلكا وريجين تا اغاسيما ها بي اس اف ايو انو سو افجاري دوانو إن عيدمدا بودلان اي هوستاغان شخصيات ايو عيدان كا او دول دجيي حرياها عيدمدا بي اس اف تا ايا حوجيه دا دخاقية دا لبادا دينا سيدا اي دادك ديگان كايو حقيجيان ورباهين تاوحا مقالة دا لغو دح اركيا عيدما آدو فرابادن يادو عبسوين لغا قابو دقال دح مرا عيدما دا بودلان اي سعيدان اللا صفان ايا كوو بي اس افتا اسلامار كاسين حالة دا بوساسو ايا ساعده يقودن بيا لغا دايرين ايا waxa socda dadaal lagu doonayo in lagu baajiyo dagaalka balse xogta aan helayno ayaa sheegaysa in labada dhinac ay diidan yihiin wada hadalka isla markaasina ay xal u arkaan in dagaalka lagu kala baxo isimada ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka amniga Puntland oo kal hore hanjabaad culus hawada u mariyay ciidamada BSF ta waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socdo la kulmaan dhinaca hay'adda BSF ta xisadii maalmihii u dambeeyay ka dhax aloosneed madaxweyne Dani iyo agaasimo Diana ayaa waxay si weyn u saameeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi oo ah magaalo ganacsi oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan waana magaalada ganacsiga ee maamulkaasi Puntland dina akalna amlaayo qorqor oo muqdisho soo gaaray caawa iyo ujeedka safarkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed abdi kaari qorqor iyo wafdi hoggaaminaya ayaa caawa soo gaaray magaalada muqdisho caasimada dalka oo muddooyinkii u dambeeyay uu ka maqnaa isla markaasina magaalada dhuusamareeb bob xoogan ka geystay wafdiga qorqor ayaa galabta ka soo ambabaxay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug si dhab ahna looma shaacin qorshaha safarkiisa muqdisho qoraal ka soo baxay xafiiska qorqor oo looga hadlay safarkaani ayaa lagu yiri madaxweynaha iyo wafdi gisa ayaa waxa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cade mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale sidoo kale waxa soo dhaweeyay madax ka tirsan maamulkiisa galmudug imaatinka madaxweynaha galmudug ee Muqdisho ayaa ku soo aadeysa xilli uu jiro khilaaf iyo is-aaminaad xun oo ka dhex dhalatay boobka ku socda doorashada dalka asigana sabab u yahay wararka qaar ayaa sheegaya in qorqor uu Muqdisho ugu sii gudbi doono dalkaasi Turkiga sidoo kale waxaa suuragal ah inuu kulamo la qaato midowga musharaxiinta mucaaradka oo qaadacay doorashadii asiga uu qabtay galmudug ayaa ka mid ah maamulada qabtay doorashada xubnaha golaha shacabka ee beelihii lahaa kuraasta ay ku doodayaan in la boobay sidoo kale waa maamulka ugu daran ee ku takanoobay doorashada iminka socota ilaa laba beelood oo kala ah waceysle iyo beelweynta mareexaan ayaa horay ugu goodiyay inay isaga baxayaan maamulka galmudug ee axmed qorqor uu hoggaamiyo kadib markii loo madax bannayn waayey ayay ka talinta kuraastooda si kastaba ha ahaatee gacan yaraha farmaajo master qorqor midowga musharaxiinta mucaaradka wiji fiican miyuu kala hortagi doonaa mise wiji gabax fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya xaaji muuse suudiye laxo iyo talihii hore nisa tuuryare oo diyaarinaya ciidamada badbaado qaran isla markaasina qorsheeyey sidii dalka looga badbaadin lahaa fila soomaaliya shir xasaasi ayay yeesheen kulana yeesheen saraakiil siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa shalay ka dhacay magaalada muqdisho kaasi oo lagu go'aamiyey in dalka uu u baahan yahay badbaado qaran sida uu sheegay talihii hore ee nisa cabdiraxmaan tuuryare oo ka qaybgalay shirkaasi kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa senator xaaji muuse suudiye laxow oo hormuud u ahaa dagaaladii badbaado qaran ee lagu hor istaagay isku daygii muddo koronsiga ee madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ugu dambeyntiina gebi ahaanba la fashiliyey waxaan kala soo sheekaystay senator xaaji muuse suudiye laxow allaha xafidee xaaladda dalka uu marayo iyo sida la isku samata bixin lahaa waxaan wadaagnay qorshe iyo talooyin muhiim ahay oo xilligooda lasoo bandhigi doono ayuu yidhi cabdiraxmaan tuuryare
kuwanka ayaa waxaa nala joogay ganacsato iyo saraakiil aad muhiim u ah oo aanan hadda doonaynin in aan soo bandhigo sawiradooda iyo qorshahooda dalku in uu badbaado u baahan yahay hoosta ayaa ka saxiixnay ayuu yidhi cabdiraxmaan tuuryare kulanka ayaa yimid iyada oo wararka ay sheegayaan in midowga musharaxiinta mucaaradka ay qorsheynayaan in ciidamada badbaado qaran mar kale lasoo geliyo magaalada muqdisho si loo joojiyo doorashada boobka ahi ee dalka ka socota tooryare ayaa dhowaan loo diiday inuu u tartamo kursiga beeshiisa oo ah hob eber 67 kaasi oo madaxweyne qoorqoor u boobay taliyaha kumeelgaarka ah ee nisa dhagarqabe yaasiin cabdulaahi farey waxaa kursigaasi saxiixay dabadhilif nabadoon cabdulaahi geeddi shador oo aanan ahayn odaga saxda ah ee leh saxiixa balse ah oday ku xiran madaxtooyada fila soomaaliya u shaqeeyo fahad yaasiin iyo farmaajo imaamka beelaha mudulood imaam maxamed yuusuf ayaa caddeeyey in nabadoonka saxda ah uu yahay cali jeesto isla markaasina loo daba fadhiisanayo saxiixa saxda ah ee hob eber 67 imaamka ayaa fariin u diray guddiga xalinta khilaafaadka oo haatan ay hortaallo dacwadda kursigaasi isla markaasina sheegay in ay arrintaasi sida ugu saxsan ku soo jawaabaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ehelada wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee xalay lagu dilay muqdisho oo sheegay inaan la aasi doonin inta lasoo qabanayo dhagarqabayaashii askarta ahaa ee sida bareerka ahaa u dilay labadaasi walaalo sakariya maxamuud xuseen kalafoga iyo sowda maxamuud xuseen kalafoga oo ahaa laba walaalo ah oo xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen magaalada muqdisho ayaa waxaa meydkooda la dhigay isbitaalka soomaali suudaanees qaar ka tirsan ehelada marxuumiinta ayaa warbaahinta u sheegay inaan meydka marxuumiinta la aasi doonin inta cadaalad looga helayo sidaasna ay ku heshiiyeen dhammaan qoysaska labada marxuum ee walaalaha ah ee la dilay meydkooda wuxuu noogu jiraa frinjeerka waxaana isku afgaranay inaan la taaban meydkaasi ilaa loo helo ciddii dishay ilaa hadda ma hayno cid arrintaasi nagala hadasho iyo ciddii dishayba waxaa noo muuqata inaysan jirin wax cadaalad ah ayuu yidhi aabba ka mid ahay ehelada marxuumiinta cabdirashiid maxamuud xuseen oo ah wiil la dhashay labada marxuum ayaa isna dhankiisa sheegay inay dowladda uga fadhiyaan in arrintani la marsiiyo waddada cadaaladda ahi sakariye iyo sowda waxay ahaayeen wiil iyo gabar isla dhashay oo iga yar waxna bartay wuxuuna shilka kula dhacay isgoyska dabka wixii dhici lahaa way dhaceen ayuu yidhi si bareer ah ayaa loo dilay sidoo kale qoyska marxuumiinta ayaa sheegay in meesha lagu dilay ilmahooda aysan ahayn meel luuq ah ama tuulo ah ay tahay caasimadii dalka dhinaca kale taliska booliiska soomaaliyeed oo war ka soo saaray dilkii labadaasi walaalo afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed cabdifitaax aadan xasan oo ay garab taagan yihiin ehelada sakariya iyo sowdo oo xalay lagu dilay muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu dambayntiina waa ay ka hadleen booliiska soomaaliyeed afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay muqdisho ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay xalay isgoyska dabka isla markaasina ay geysteen ciidamo militari ah oo saaran gaari cabdibilo ah kuwaas oo uu sheegay inay fureen rasaas si ay uga furtaan waddada oo mashquul iyo jaam fara badan ku jiray sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada booliiska soomaaliyeed gaar ahaan hay-adaha dambi baarista ee CID-da ay waddo baarista kiiskaasi isla markaasina dhowaan war laga soo saari doono warkaani ka soo yeeray taliska ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli maanta qaar ka mid ah ehelada sakariya iyo sowda ay sheegeen in aan la aasi doonin meydka ilaa inta cadaaladda la horkeeni doono raggii askarta ahaa ee ilmahooda sida arxan darada ah u dilay si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho cadaalad waa ka dhammaatay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.